iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudheer ay ku soo badanayeen arurta kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Burco oo sida la sheegay la qafaalanayo isla markaasina aan la garan in goob la geeyay arurtaasi hadaba xaaladahaasi kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay hadalhanteed ay ku badnay shacabka magaalada Burco ayaa waxa arintaasi ka hadlay masuuliyiinta maamulka gobolka Tuudheer taliyaha qaybta booliska ee gobolka Tuudheer maayir xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco waxaanay masuuliyiintani ka hadleen xaaladahaasi iyagoona sheegay laamaha amaanku ay baaritaan kala duwan kuwadeen xaaladaasi waxaana sidoo kale masuuliyiintani ay ka hadleen in ciddii arrintaasi la kulantay la geeyay goobaha caafimaadka sidoo kale laamaha amaanka gobolka marka hore waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ama Soomaaliland in aanan horta markii hore ummada aan la qalqal gelinin oo aanan dadka aan la qalqal gelinin caruuraha aanan loo diidin iskuuladooda waxbarashadooda ciyaartooda oo aanan waran jirin lagu maaweelin baan horta markii hore waan ka digay waxaan u arkayaa anagu waxaan u aragnaa hadaan ciidankii amniga wax aanan jirin in loo sii gogol xaariyo dadka warka aad u lalinaya warka waxaynaya anagu waxaan u sheegaynaa hadaan ciidankii biliska dabagal badan aanu ku sameeyno foormeeshina badan iyo warar badan aanu hayno oo ka duwan wararka maartay la lulayo ee miidiyaha la marinayo ka duwan waan hayna hadana dadweynaha waxaan u sheegaynaa hadii ay arkaan wax sugan oo warkan la sheegaya ay arkaan intaanan idaacad iyo meelo la istaagin inay hay'adaha amniga ay ku shaqada leh ay la soo xidhiidhaan annaguna aan dabagal sameyno talaabadeedana aanu qaadno cidna looga haybaysan maayo waanu qabanaynaa cid kastoo lagu soo helo xaafad wale waxay leedahay saldhig waxaa iminka isweydiin la oo isqaban la bulshada dib bay sheeganaysaa madaxii taliyaashii amniga waxa leeyeen warbixin ma hayno waxa loo baahan yahay markay dhibaato timaado matalan ama faarax xumaadaha ama sheekh bashiir ahaade saldhiga ugu dhow inuu qofkii la keeno in qofkii la baaro irbadan la sheegay lagu mudayn laga baaro suuxintan la suuxiyay la sheegay in laga baaro in goobtii caafimaadka markaa uu booliisku u diro marka taliyaha loo keeno ama saldhigii dhexe la keeno markiiba qofka waxa loo dirayaa goob caafimaad suuxintu waqti bay ku jirtaa qofka dhiigiisa ma la suuxiyay ma jirtaa ma dhabba ma been baa dhaqtarkii ba cadeynaya waxaa nasiib darro ah in ummadiimka bulshada qalqal lagu riday in caruur isku bitay waayeen ay qarsasayaan waxaan ka codsanaa bulshadayada idinkoo ah dadkii aan mas'uulka ka ahayn markay xaaladda timaado ay imanka waxay nolol sheegayaan in baabuur lagu guranayo dad la soo suuxinayo la soo celinayo halkii lagu soo tuurayo marka qofka aragtaan fadlan saldhiga keen saldhiguna wuxuu u gudbinayaa goobta caafimaad waxaa laga hubinayaa inuu qofkani suuxsan yahay sida aynu wada shaqayno magaaladan qalqalka aan ka dayno baaritaan baa arrinta runtii ku socda taliyuhu wuxuu noo sheegay ama aan ooginahay imanka wax boqolkiiba boqol cad oo saaka bulshada loo soo bandhigo la yidhaahdo waxaa saacad aanu haynaayo oo aanu aragnay runtii dadka iyaga iyo gobolka iyaga iyo degmadayada waxaan u sheegnaa inaanay jirin laakiin de ay ku socoto hay-adihii ku shaqada lahaa ay gacanta ku hayaan hadday wax hadaani ka soo baxaan oo la hubo dee bulshada waa loo soo bandhigaya waana looga digaya sharcigaana de la marinaya cidda arrintaa lagu qabto laakiin arrintaa baaritaan iyo xog bay u baahan tahay hawsha gacanta lagu hayaa laamihii dowladii amniga gacanta ku hayaa waxaanu se idiin sheegaynaa wax kasta oo la dareemo ama hawl kastoo timaada cid baa ka faa'iidaysataa ama buunbuunisa ama meel aanay arrintu gaadhsiisnay gaadhsiisa waxaan leenahay waryaan la gaadhsiinin meel aanay arrintaasi gaadhsiisnay waxaan maqlay in leeyahay caruurtii iskuulkii tegi mayso haddaanu halkaa ay maraan caruurtii waa la qaadanaya hor may gaadhin heerkaa wa Khalid Bakayle Fogaanaragga Xorta Hisaar TV Burco.